asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walal waxaan kaa rajaynayaa buu yidhi inaad isa ugu dhaqsaha badan aad muuqaal iga soo samayso weydiintaydan waxaanuu ina soo weydiinayaa oo uu yidhi waxaan dhagaystay muuqaal hore oo xilli hore aada soo duubtay oo aad kaga hadlaysay imbact of druma on the brain sida ay u saamayso dareenka haweenka fikirka barashada iyo sida oo kale xusuusta arintaas ayaan filayaa buu yidhi anigana inay xaaskayga ay haysato mashkiladda igu dhacday waxa weeyaan buu yidhi laba dumaro ayaan midna imika qabaa midna aan qabi jiraan u kala tagnay labada dumariba waa laba dumar ahoo sharfan midnaba inaan wax ka sheega ma doonayo laakiin dee wixii hadday caafimaad noqoto in da-ha laga qaado waa lagaa maarmaan buu yidhi haweeneyda hore aan qabay markanu joogna buu yidhi dhinaca gogosha haweeney wuxuu yidhi aan dareemabay ahayd in gariirkaog gariirka gogashu ay gaadhay dareenkeedu in inay bogsatay oo dareenkeedii aan qanciyay iyo in kale haweeney xilligaas marka ay soo hoobanaysa ama dareenkeedu uu bislaado igu dhagta oo iqaniinta oo idiirata oo aan dareemo buu yidhi bay tiri inay nafisaysa ayaan dee ogaa oo si fiican dareenkeedu maasha allah uu yahay boqolkiiba boqol oo marka uu kaco iyo marka markaas u dhamaadaba aada ogaanayso haddaba haweeneda imika ilaahay aanu nolosha wada yeelanay waxa weeyaan buu yidhi dhibta iga haysataa waxay tahay buu yidhi wax haba yaraate qaab allaalo iyo qaabaad ku ogaanaysaaba ma jirta buu yidi ilaa tan iyo marka aan hawsha bilaabo ilaa tan iyo marka aan dhammaynayo waa isku xaalad wax iska badelayaaba ma jiro waa iska sideedii uun haddii aan yareeyana macno uma laha haddii aan badiyana macna uma laha haddaan u yeedhana iy diidi mayso haddii aanan u yeedhino weligeed ba i iman mayso qaab allaale iyo qaab markaas markan haweenaydii kale aanu barbar dhigo cirya dhul bay isku noqdeen buu yii dhinaca kale wuxuu yidhi haddaan goob caafimaad geeyana wax xanuuna lagu sheegi maayo waana ii dhashaa buu yidhi oo imikaba sada caruuraba ii leeday laakiin waxaan la yaabanahay buu yihi qaabkan ay u habaacsan tahay ee aanay dareenba uhelaynin iyo dareenkan dee ma mid qarsoon oo meel kale ku jiraba kii aan aqaaney dumarka lagu yaqaanay ee aragooda aada ka dareemaysay ee markay kuusoo dhawaatay aad ka dareemaysay ee haddii jidhkiinu isgaadho aad ka dareemaysay ee howlaha <laughs> waaweyn marka lagu <laughs> jiro aad ka dareemaysay ee ina waxaan u baahantay aad ka dareemaysay ee ina waxaan dhamaysatay aad ka dareemaysay ee maba jirta iyadoo tani waa haddaad u yeedhana waa okay haddii aad ka tagtana waa caani isbedel marnaba ma dareemaya buu yidhi marka arinta aada muuqaalka ku sharaxaysay ee imbact of druma on the brin ayaan isirwey haysataa buu yidhi xaaskan bal markaa tala bixin ayaan kaaga baahanahay buu yidhi aada buu mahadsan yahay haddaynu talada kusoo dhawaano haweenaydaas ninkaasi uu ka hadlayo orda alxamdulilah xilligan lagu guda jiro haweenku sidii hore way ka ilbaxeen waxna way ka barteen markaa baryahan dambe culays <muchos> baaba jira xagga ragga laga soo cabanayo oo dareenkayga ma gudi karo meeshama cunto iyo bariisiyo baastaan u imi haddii aan dareenkayga la gudayn laakiin haweenaydan qaabkan iska ahee iyadu aan waxbaba sheegnay waxna kuu dhalaysa marka markaaad waxuga baahdanaaad ka helayso waaba laga yaabaa in markaas raggale hadday maqlaan odhanayaan ninkani waa nin fadli dheeraadabaaba ilaahay siiyey ilaahay barwaaqu ku gooni yeelay waaba nin barakaysan oo ducaysanoo waalidkii usoo duceeyeen ayaaba laga yaabaa ragga qaar hadday maqlaan muuqaalkeenainaysa ay yidhaahdaan baaba suuragala walaalka waxaanu kula talin lahayn marka koobaad haweenku dee way kala badelan yihiin dareen ahaan jir ahaan waxaanay dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan dhinaca life style-ka iyo dhinaca markaas waalidiinta ay kasoo jeedo deegaanka iyo bogcata ay ku nooshay haweenaydu ninka la joogo markaas sida uu markaa howlo hawla macaamilo adigu qoraalkaaga sidaynu iminka ka dareemayno nindeenaa hore lasoo dhaqmay baatay macalina sida dumarka loola macaamilo garanaya il furan ilbax ah oo markaas aan loo tilmaamaynin in haweenayda dareenkeeda qaabka loo soo kiciyo iyo qaabka haweeneyda dareenkeeda aan filaya inaad ka dhareegsantay oo aynaan dhinacaa ku tiigaalay laakiin waxaa quran kuu sheegayaa waxay tahay waxaa jirta naitarali haweenku way kala badalan yihiin dareenkana sida ay u kala helaan uu kala culus yahay markaas waxaa suuragala haweeneyda si kastooo ninku wakti uuu galiyo dhinacan uu kaga wareego oo dhinacan uu kaga wareego oo dhinacanuu kaga wareego oo qaab kastoo dareenkeeda u ku kicinaya uu sameeyo hadana haweeney aan laga dareemin oo dareenkeedu iska macquul yahay ayaa iska jirta ama waxaa jirta mararka qaar iyadoo dareenkii haweeneydu ay helayso ina xishood aad u badan a haweeneydaas ay leedahay oo xishoodkaasi uu qariyo oo lakala garanba waayo in dareenkkacay inamaywlrrka waxa isku dayi doontaa maadaam xaaskaagii tahay maadaama oo aana waxba dee idin kala soocnaynba owax kastaabay iskuukin jiraan inaad adiguna nin aatay oo qofka ninkaah isagu ay u fudud tahay inuu haweenayda waxweydiiyo inuu la kaftamo inuu la sheekaysto inuu markaa su-aal weydiiyo bal markaas <muchos> inaad haweenayda aad si runtii aanay kaana xishoonaynin aada u weydiiso in bal dareenkeeda ay gudato uun taasaa kuu muhiima taas inay markaas oo aada saa ay ku qanacsantay haddii markaa ay tiraahdo waxa ay igu dhiman markaas aada si, hawsha sii labanlaabto intaas ununa kala weydiiso si laakiin culays badan maskaxaada ha ku saarin haweenaydan maxay tii hore ee aada kala tagteen ay u noqon weyda taa aada leedahay way gu dhagi jirtay oo yacnihii waan dareemi jiray yaanay muhiim maha labada dumar inay isku mid noqdaan ama dumarku inay isku bada mid noqdaan intaas ayaan ugu soo ururinayaa taladiisa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh